waxa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buuga kay deegaan daabacaadisi labaad oo lagu daabacay luqadda afka Ingiriisiga. Munaasabadani lagu soo bandhigay buuga ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo dhuftara badan. Waxaan ugu horeynba halkaasii hadal mahadnaq u badan ka jeedisay qoraaga buuga kay deedan Nuur al-Huda Cali Banfas waxaanay sharaxaad ka bixisay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray buugin iyadoo sheegtay in buuga kay deegan kow oo ku qoran luqadda afka Soomaaliga ayaa noqday hadyada ugu qaalisan ee la siiyo dadka ka yimaada dibadaha iyo wufuda caalamiga ah, taasi oo keentay in loo baahdo luqad ay fahmi karaan wafdiyada iyo dadka kale ee caalamiga, maadaama buugan yahay buug ka turjumaya Somaliland. Socodkaaga boodana saya ciyaha geysiyo saaxiibkaa ma guutee burca soonaheediyo sudeceeri gaabiyo gobolada sanaageed soo iyo intii bari hawd iyo saraarooda buuraha silsiladee Somaliland maraa saalada bisciyootiyo sooba loo arooyo sabadaad ka joogtiyo sababkaa ka daaqdaba sadaa aana kulaha. Sadaradan marinaya waxay ahaayeen maanso uu lahaa Cali Xasan Aadan Banfas aabahay, Allahu naxariisto. Waxaan u ahaa qofkii jeclaysiiyey Soomaaliland, Allahu naxariisto. Isagii hooyadeeda. Buugga kayd marxaladihii badnaa uu soo maray waxaan kaga sheekaynaa buugga laftirkiisa oo qofkii kasta ee caawa qaata iyo qofkii saaxiibkii qaata uu ka dheehan karaya halkan la soo maray. Laakiin buugga kaydkan caawa uguuda joogna waxaa dhaliyay kii hore oo af Soomaali ku qornaa. 8 sanadood kadib caawa waxaan diyaar u ahay buugga kayd oo koobsanaya gobollada Soomaaliland iyo deegaanada kala duwan inay dadka reer Soomaaliland ee madaxda reer Soomaaliland dabcan ugu horreyso ay igala wareegaan xilka aan 8 sano soo sitay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu noqday hanti qaranku leeyahay oo maaha wax ina Cali Banfas boo nisbaynayo, balse waa wax qof kasta idin ka mid oo halkan fadhiya ay tahay fariintiisa u gudbiyeen. Munaasabadan caawa ee 5-ta bisha 10-aad 2011 waxaan si kasta u doortay inay noqoto kuna beeganto maalinteen adduunku ku soo biiro dhalashadayda. Fariin saddexaad bay jirtay iyaduna oo caawa munaasabadan aan isugu yeelay dadka reer Soomaaliland iyadana inaan ogeysiiyo. Fariintaasoo ah inaan insha allah bishan bilaabayo ama furayo Banfas School of Art ama dugsiga barashada fadka oo lagu magacdaray aabahay, Allahu naxariistee. Dugsigaasi wuxuu noqon doonaa insha allah mid aan ku baro khaasatan gabdhaha reer Soomaaliland, anoo doonaya dabcan inaan ka qayb qaatana hoos u dhigga shaqo la'aanta, xirfadaha ay u horreyso sawir qaadistu oo marka siyaabo badan looga faa'iidaysto qofku in kamna ku heli karo wax badanna uu ku qaban karo. Hadalkaygu mahadnaq buu badan yahay, waayo waxaan jeclahay inaanan ka tegin dadka wixii gashaday si gaara inaan qaar xuso, si guudna inaan qaar xuso. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo arrimaha dibadda oo u mahadceliyey qoraaga buugani qortay. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, xubno ka tirsan golihii wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda buugani u leeyahay Soomaaliland. Waxaana gabagabadii qoraagu uu u saxeexay dadkii buugaagta ka iibsaday madasha.